jaamacadda golis university galabtii carraabaha iyo goor subaxeed gudlaha iyo orodka iyo gaadiid la soo karo waa yeel ku joogiyo dhalinyarada gooshkani halka geedda lagu yahay waa galaasyadeeda ee golis yaan la mugan jaamacadda golis waxaad ka helaysaa civil engineeringka oo qalabkeedii iyo adeegyadii oo casri ah u dhamaystiran yihiin horaan lagu qalinjabiyey oo ardaydu dhamaystay wax ka dhisaan dalka kulliyadda caafimaadka oo si weyn u qalabaysan islamarkaana macalimiin ajnabi iyo kuwo wadaniinha ay diyaar kugu yihiin jaamacadda golis fakultiyada aad ka helayso waxaa ka mid ah faculty of engineering oo u kala baxa civil engineering telecommunication engineering iyo computer engineering faculty of agriculture education ict geology faculty of statistics veterinary faculty of management science and economic faculty of social work and behavior faculty of journalism faculty of sharia and islamic studies faculty of language xiriir leedahay jaamacadaha ay ka mid yihiin Great Lakes University oo Kenya ku taala yidin haysa MBA jaamacadda kale ee Malaysia iyo Jomo Kenyatta iyo qaar kale jaamacadda golis waxa ay leedahay qayb lagu diyaarinayo master taasi oo loo kala iyo isla markaana lagu qaadanayo adiga oo gurigaaga jooga amaba shaqadaada oo aad diyaarinayso jaamacadda golis campus-ka ku leedahay Hargeysa Berbera Burco iyo Ceerigaabo golis waxa ay ku taalaa dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa kala xidhiidh telefoonada qoraalkooda ku muuqanaya golis university